waxgaradka odayaasha dhalinyarada aqoonyahanka haweenka haldoorka iyo labeenta beesha carab bariga gobolka Togdheer ayaa kulan casho sharaf oo isugu jira soo dhaweyn iyo taageero hoteelka daalee magaalada Burcagwe sameeyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga wadani Marwo Milga Maxamed Cilmi Sambalooshe iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga wadani kulankan casho sharafta ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga wadani mujaahidiin cuqaal madax dhaqameed dhalinyaro iyo haween ugu horeyna waxaa kulankaasi ka hadlay Cabdisalaan Ilkacase iyo qaar ka mid ah xubnihii soo qabanqaabiyey kulankani oo ka warbixiyey ujeeddada kulankan ay u qabteen kulankeennan casho sharafta ah waa kulan kooban oo lagu talagalay inay ku soo dhoweyno guddoomiye ku-xigeenka cusub ee xisbiga ujeeddadiisa ugu weyn waxay ahayd maadaama isbeddelo dhacaan kulan isbeddel kastoo dhacaba waayihiisii waqtigiisu leeyahay xisbigii wadanna ama hoggaan cusub ayaa qabsaday waa martiqaadkii koowaad ee aan dee gobol ahaan mas-uuliyiinta xisbiga u fidino guddoomiyuhu wuu iman doonaa waa nin reebur ah isagana waynu sugaynaa haween badan oo karti leh ayaa jira oo dee dalkeenna imika ku faano dee haweenkaasunbay kow ka tahay milka waxaan u maleynayaa intii ilaa 2002 xilligii aynu u guurnay nidaamka xisbiyada badan waa qofkii ugu sarreeyey qabta xil guddoomiye ku-xigeen xisbi waxaanu haddaanu beesha carab barinahay aanu ku sharafnay inaanu maanta xalfaddan aanu ku soo dhoweyno Milgo Maxamed Cilmi waxaanu leenahay waa gobolkiinnii waa dadkiinnii taageeraynii hayaan xisbiga wadani waanu barbar taagannahay guddoomiye waanaanu ku barbar taagannahay haddii aan nahay dhalinyarada gobolka Togdheer intaba waxaanu diyaar u lanahay cududayada taageero waxaanu diyaar u lanahay inaan hili hooba garas taagno waxaan diyaar u lanahay inaan codkayaga siino Marwo Milgo waxaanu leenahay soo dhowow maamuus baanu ku haynaa waxaan rajaynayaa haddii Hargeysa qaar wax meelaha ka yidhaahda ay jireen halkan ma jirto rag iyo dumar qof maqan iyo qof joogaba waa lagu taageersan yahay xilkaaga lagu taageersan yahay inannimaa lagu taageersan yahay raalli baa lagaa yahay mas-uuliyiinta xisbiga wadani ee gobolka Togdheer xogayaha ciyaaraha xisbiga wadani ee heer qaran xildhibaana mujaahidiin iyo mas-uuliyiin kale oo halkaasi ka hadlay ayaa hadalla kala duwan ka soo jeediyey Milgo waa qof haweena gobolka Togdheer waa ka soo jeeda waa jeexle waa ka soo jeedaa dee waxaan hab yeeshee qofka wanaagsan dee aan horaan u sheegay xafladaha waa inaan qaali ah waxaan idinku dardaarayaa in qof kasta uu diyaar garoobo si uu kursiga ugu fadhiisan lahaa musharaxa xisbiga wadani Cabdiraxmaan Axmed Cabdilaahi Ciro doorasha laga filayaa ummadan iyo dhangagaalahan aad soo kicisay iyadoo maanta abaara lagu jiro oo aynu ummadda ognay isxirbarka haysta iyo waayaha haysta shirimaadkoodii laga ururiyey aad kulba xaflad ugu qabanaysaa leedahay ururan furay ummadda ma qabato ummaddu way ku milgeysay doorashadii aad ku timiyeed waddanka ku qabsateed maanta madaxweynaha ku tahay teedii baa laga sugayaa mahad labaad waxaan siinayaa beesha xasuumadda fidisay ee carab bari aanu leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin ku soo dhaweynaynaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo waftida hoggaaminaya inooga yimid Hargeysa ku soo dhawaad oo la leh gobolkii Togdheer adnaada waxay ahayd wasiiradii ugu horeysay Soomaaliland noqota wasiir waliba wasiirka arrimaha gudaha dabada milgana waa taasoo guddoomiye ku-xigeenkii koowaad bay noqotay xisbiga waxaan arkayaa iminka xisbiga wadani uu hayo tubtii xisbiyada wanaagsan lagu yaqaanay saaruntee waxaan halkan uga mahadcelinayaa odayaasha macsuumaddan soo qabanqaabiyey ee beesha carab bari xisbiga ku suntan shaqo badanna gobolka Togdheer naga qabatay dareenka maanta ku wajahan yahay dalku maanta doorasho buu rabaa dadku wax kale dhageysanayaan ma jiro madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxa la gudboon inuu doorashada uu qabto xisbiga kulmiye iyo dawladda inima ka jirto wuxuu been is weydiinayaa ilaa xisbiga wadan xil ma hayee muxuu loo qabtay madaxweyne Muuse Biixi deegaanka aynu nahay ee aynu ka soo jeedno ma kan xaqiiqo rabaa haddii biyo tahay deegaamadeenu dhan hal riig ma laha haddii tahay GBLT-ga iyo deeqaha waxbarasho iyo deeqaha caafimaad iyo wax walba waynu ka qatanahay haday noqoto haldoorkeena iyo haday noqoto haweenkeenaba ma aqbalayno 4 sano dambe in beesheenu ay ka qatanato guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga wadani Marwo Milga Maxamed Cilmi oo gabagabada halkaasii ka hadashay ayaa u mahadcelisay bulshada kala duwan ee soo qaban qaabisay kulankan ca sharafta ay loo sameeyay xaqiiqdii farxad weyn bay tahay waanan uga mahadcelinayaa casuumada ay sameeyeen anigoo waliba Hargeysa jooga isla mar ahaantaana la yiri hadda soo dhaqaaq dibna aanan eegina sida ay ahayd aanu soo dhaqaaqay aad baad ugu mahadsantahay dadka abaaruhu hayaan dhibaatadu haysato dushoodana lagu ciyaarayo dad baa dhimanaya dad baa abaareysan dad baa biyalaani haysa madaxweynihii waddanka maanta maamulayay oo ay tahay mas-uuliyadda ugu weyn qofkii ay saarnayd
waxa weeye qof kasto masuula waxa la weydiinaya wixii uu masuul ka yahay wa ayaan darawayn in Soomaaliland abaar ka jiraan sicir barar ka jiro umadii waxay cunto ay laadahay isna wax aan dhaweyn waqtigoodii aan dhaweyn uu leeyahay ururaha la furaya jahwareer umadii uu ku riday runtii waa arin qiiradeed leh muraara dilaaceedana xaqiiqdi shaakir abdirahmaan ahmed telefishanka saab burco